السلام عليكم. داوودي الدولاد الروشكا يا الله شيغين كورديسي عيد مدى ذا كدق علما يا قداها دالك يوكرين تلادا عيد مدى يا هرانتي لقودي انت اودا حيسين يهين لما بغول الله لما بغول يوكنتم كن ها تنسوح اللي عدي تلادا يني قارسيسي صدح بغول يافرتم كنو أسكري دولاد الروشكا يا اندهو لباقة بانقابيني سي وقرشيه دي اها الدولا وين كوقا دو دالك يوكرين waxaan in dowladaha qabeen iyo saraakiisha ugu sarreeya ciidamada ruushku dagaal weyn ay ku qaadaan Ukraine iyadoo arinta laga dareemayo dawladda Ukraine iyo dawladaha reer galbeedka ah oo iyaguna in dowladaha ku mashquulsanaa sidii ay u dheeraad ugu heli lahaayeen dalka Ukraine. Ciidamada lagu siyaadiyay kuwii ka dagaalamay dalka Ukraine ayaa waxay yihiin qayb ka mid ah ciidamadii tiradoodu ahayd 300 kun askari oo hore madaxweynaha ruushku u amray in loo diyaariyo inay ka dagaalamaan Ukraine. Mar walba aynu aragno in ciidamo dheeraada gudaha dalka Ukraine loo soo direna, waxaa soo dhawaanaya dagaalka weynaa ee la sugayay. Madaxweyne Vladimir Putin iyo dowladdiisa waxaa ku go'an inay dalka Ukraine ku qaadaan duulaan aad u weyn, kaasuna uu noqdo kan ay kaga adkaanayaan Ukraaniyiinta. Ma jirto wax kaloo qancin kara Vladimir Putin inuu ka adkaado Ukraine, maahane in dagaal weyne dhacayana waa mid la iskaga raacsan yahay bari iyo galbeedba. Ukraaniyiinta ayaa niyad jab weyn ku noqonaysa marba marka ka dambeysa ay sii arkaan ciidamada ruushka oo soo badanaya iyo iyagoo aan haysan hal warshad oo hub u soo saarta. Hubka ay ku dagaalamayaanna uu yahay gebigiisa oo mid ay dowladaha reer galbeedka ka baryaan. Daawadayaal, ciidamadan haatan lagu soo kordhiyay gudaha dalka Ukraine ma kula tahay inay yihiin hordhici dagaalkii weynaa ee la filayay indhowaalaba? Fadlan aragtidaada nagula wadaaqaab commenti ama mahadsanid.